labaatanka saddexdii November sanadkii 2021 waxay ahayd taariikhda markii ugu horeysay nin dambiile serial killer ah uu si toos ah u imaado saldhig boolis oo ku yaalay magaalada Plymouth ee waddanka Ingiriiska, kadibna u sheego fal dambiyeedkii uu geystay iyo qofkii uu dilay muddo saddex bari ka hor. Waxay ahayd arrin aad iyo aad dad badan ay ula yaabeen. Weligeed horey uma dhicin nin dambiile serial killer ah in uu isku soo dhiibo sharciga iyo booliska. Haddaba ninkaas kuma aha. Ninkaasi wuxuu ahaa nin fanaana oo dhalinyaro ah oo magaalada Plymouth caanka ahaa, oo 22 jir ah oo magaciisa la yiraahdo Cody Ackland. Waqtigaas uu isku soo dhiibayo sharciga waxaa la weysanaa gabar yar oo 17 jir ah oo magaceeda la yiraahdo Bobby Anna Macklin. Gabadhaas waxaa la waayay muddo saddex bari ka hor ah. Xilligaasna booliska iyo kooxaha dambi baarista ayaa raadinayay gabadhaas meeshii ay ku dambaysay raq iyo geeri toona. Haddaba ninkan markii uu saldhigga booliska yimaaday wuxuu booliska u sheegay in uu yahay dilaaga gabadhan muddada saddexda bari ah la weysan yahay. Booliska ayuuna geeyey goobtii uu ku qariyay meydkeeda. Goobtaasi waxay ahayd meel kayn ah oo u dhow xeebta magaalada Plymouth. Gabadhan ayaa muddo saddex bari ka hor waxaa laga aftuubtay meel ay ku sugaysay baska gaadiidka dadweynaha. Haddaba ninkani markii uu geeyey gabadha meeshii uu ku dilay booliska waxaa laga helay meydkeedii oo uu si aad iyo aad u foolxun u dilay, kadibna uu bac ku riday kuna tuuray meel kayn ah oo duurduur ah. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, ninkani sidee ayuu u aftuubtay gabadhan? Halkee ayuu ka aftuubtay? Maxay ahayd sababtii uu u dilay gabadhan? Sidoo kalena maxay tahay sababta uu asagu iskugu soo dhiibay sharciga? Haddaba ninkani sababta uu dilaaga u noqday iyo sidoo kale sababta uu isku soo dhiibay asaga ayaa qiran doona, waxayna noqon doontaa arrin la yaab leh. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa qisada oo dhammaystiran. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, ku soo dhowo channelka Bini Saki Bro. Fadlan muuqaalka like-taha ka iloobin, sidoo kalena fiidiyowga sii share garaya, channelkana ku soo biir. Qaybta hoosena nagu soo qor faalladaada kadib markii aad daawato muuqaalkan oo dhammaystiran. Haddaba sheekadani waxay ku bilaabanaysaa gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Bobby Anna Macklin. Gabadhani waxay dhalatay sanadii 2003. Waxay ku dhalatay magaalo xeebeedka Plymouth ee ku taala koonfur galbeed waddanka Ingiriiska. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabar aad iyo aad looga yaqaano deegaankii ay deganayd, waxayna caan ka ahayd social media sida Facebook-ga iyo Snapchat-ka. Asxaab badan ayay ku lahayd social media. Sidoo kale asxaabta iskoolka ay isla dhigan jireen gabadhan aad iyo aad bay ugu dhowaayeen. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabar mar walba oo ay baxayso sidoo kalena bannaanka ay aadayso faamilkeeda ogeysiisa, khaasatan hooyadeed iyo walaalaheed. Gabadhani waxay aad iyo aad u jeclayd heesaha, waxayna jeclayd mustaqbalka in ay guursato nin fanaana, sida ayaduba ay ku soo qortay Facebook akoonkeeda, ayadoo sheegtay mustaqbalka in ay noqon doonto xaaska nin fanaana. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay gabadhani waxay jeclayd inay guursato nin fanaana. Ugu dambeyna waxaa nafteeda dhaafiyey sidoo kalena qaab foolxun u dilay nin fanaana. Waa arrin la yaab leh. Haddaba gabadhani waxaa jirtay wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkaas sidoo kalena wuxuu ahaa boyfriendkeeda, mar walbana waxay ku booqan jirtay gurigii uu ka deganaa magaalada Plymouth. Ninkaasi gabadhan waxaa ka dhexeeyey xiriir. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in ay ballan lahaayeen ayada iyo saaxiibkeeda, kadibna gabadhan faamilkeeda ayay ogeysiisay in ay rabto in ay booqato saaxiibkeed. Hooyadeed iyo walaalaheed ayay la socodsiisay. Haddaba safarkan dhowr maro hore ayay samaysay, ninkan ay saaxiibada ahaayeenna dhowr maro hore ayay gurigiisa ugu tagtay. Waxa dhibana horey ulama aysan kulmin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii November sanadkii 2021, saacaddu markay ahayd 6-dii maqribnimo, in gabadhan ay gurigooda ka baxday. Xilligaasna waxay ku wajahneyd gurigii saaxiibkeed, kadibna waxay si toosa u aaday boosteejo laga raaco baska dadweynaha. Boosteejadaas gurigooda waxyar ayay u jirtay. Halkaas markii ay tagtay xilligaas bas goobta ma uusan joogin, kadibna gabadhani waxay fariisatay kuraastii lagu sugi jiray baska ilaa inta uu imaanayo. Haddaba xilligaas ayay waxay ahayd waqtigii ugu dambeysay oo gabadhan dib dambe loo arko. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday saacaddu markay ahayd 9-kii habeenimo in wiilkii ay saaxiibada ahaayeen uu soo waco faamilkeeda, kadibna uu u sheego in aysan Bobby weli soo gaarin,
hadaba faamilkeedu waxay ogaayeen in ay ayaga dhankooda ka soo tagtay gurigi saaxiibkeedna aysan wali gaarin hadaba sidee ayay wax u dhaceen faamilkeedii halkaas ayay shaki ka qaateen kadibna waxay sameeyeen in ay la xariireen asxaabti kale oo ay iskoolka isla dhigan jireen sidoo kalena facebook ay ku baafiyaan akhbaarteeda iyo in la weysan yahay habeenkii oo dhan ayay faamilkeedu raadinayeen wax cadeyna iyo qof sheega meeshii ay ku dambeysay toona waa la waayey waagi markii uu baryey ayay faamilkeedii booliska la xariireen waxaa dhacday gabadhan in baaritaankeedii la guda galo booliskii waxay sameeyeen sawiraanteedii oo dhan ayay ku baafiyeen magaalada sidoo kalena asxaabteedii qayb ka mid ah ayay wareysi ka qaadeen balse wax cadeyna iyo meel ay jaaniya cirib dhigtay waa la heli waayey gabadhaas waxaa dhacday asxaabteeda iyo faamilkeeda iyo booliskiiba in ay si wada jira u raadiyaan gabadhan mid ka mid ah asxaabteeda ayaa wuxuu sheegay in xilligii ugu dambeeyey gabadhan ay soo dhigtay sawir snapchat-keeda xilligaasna waxay ku sugnayd meesha laga raaco baska haddaba booliskii ayaa waxay yimaadeen boosteejadii baska meeshaas ayayna baaritaan ku sameeyeen halkaas ayaa waxaa laga helay taleefankeedii ay xilligaas sidatay taleefankeeda goobta ayaa looga tegay balse wax kaloo cadeyna oo meesha laga helay ma jirin haddaba booliskii waxay bilaabeen in ay baaraan eeriyadii u dhoweyd boosteejada baska iyo meelihii u dhowaa oo dhan balse weli wax cadeyna ma aysan helin waxaa ka soo wareegtay muddo 3 maalmood ah raadinta gabadhan booliskii iyo kooxihii dambi baaristana weli way raadinayaan waxaa dhacday maalintii 3aad taariikhdu markay ahayd 23 November 2021 in wiil dhalinyaro ah uu si toosa u imaado xarun booliis oo ku taalay magaalada gabadhan laga weysan yahay wiilkaasi wuxuu ahaa wiil fanaana oo caan ka ahaa magaaladan magaciisa waxaa la oran jiray Cody Ackland haddaba wiilkan markii uu yimaaday xarunta booliska wuxuu booliska u sheegay in uu yahay ninka dilay gabadhaas la raadinayo muddada 3 maalin ah haddaba booliskii ayaa waxay u sheegeen wiilkan in uu ka fiirsado waxa afkiisa ka soo baxaya waxay geeyeen qolkii dambi baarista wareysi ayayna si toosa uga qaadeen wiilkan ayaa wuxuu sheegay in uu asagu gabadhaan dilay habeenkaasna meesha boosteejada uu ka kaxaystay haddaba wiilkan ayaa booliska wuxuu u sheegay isteebyadii iyo qaabkii uu u dilay gabadhaan wiilkan ayaa booliska wuxuu u sheegay in habeenkaas uu ku arkay gabadhaan ayadoo taagan meesha boosteejada baska laga raaco ninkan ayaa wuxuu booliska u sheegay in uu muddo bil ah baadigoobayay qof uu dilo habeenkaasna uu ku arkay gabadhaan oo keligeed meesha taagan jaaniskaasna wuxuu noqday jaaniskii igu fursadda badnaa oo aan ku dili karo qof ayuu booliska u sheegay waxaana iskaga dhigay buu yidhi qof lifti siinaya ama sii dhoweynaya baabuurkayga markii ay gudaha u soo gashayna waxaan sanka ka mariyay sun qofka suuxinaysa kadibna waxaan u kaxaystay guri aan ka deganaa magaalada halkaas ayaan ku kufsaday markii ay soo naaxdayna waxaan madaxa uga garaacay dubbe ilaa intii ay ka dhimanaysay meydkeedana bac ayaan ku riday kadibna baabuurkayga ayaan ku qaaday waxaana ku soo tuuray meeshaas kaynta ah haddaba wiilkan markii uu u sharaxay qaabkii uu u dilay gabadhaan booliska waxay weydiiyeen sababtii ku kaliftay dilka gabadhaan wiilkan ayaa soo gaabsaday in xilligaas wixii ka dambeeyey uu booliska u jawaabo wuxuuna booliska u sheegay in uu rabay keliya in uu noqdo serial killer ama dilaa aana haddaba waxaa dhacday booliskii in ay wiilkan baaritaan qoto dheer ku sameeyaan kombiyuutarkiisii iyo moobeelkiisii ayay fureen kadibna waxay ogaadeen in ninkani uu qorsheynayay muddo bil gaaraysa sidii uu qof u dili lahaa sidoo kalena google-ka wuxuu ka raadiyay dilayaashii ugu caansanaa ee adduunka soo mara waxaana ka mid ah dilayaashii uu google-ka ka raadiyay ninkan nin la yidhaahdo Ted Bundy Ved Westy iyo Golden State Killer saddexdaas ninba waxay ahaayeen 3 nin oo serial killer ah oo adduunyada caanka ah sidoo kale wuxuu google-ka ka raadiyay qalabkii ay isticmaali jireen iyo sidii ay dadka u gaadi jireen marka ay dilayaan iyo weliba qaabkii ay u qarin jireen markay dadka dilaan kadib haddaba wiilkan ayaa muddo bil ah wuxuu daraaseynayay siduu hal qof u dili lahaa si uu u noqdo nin dilaa serial killer ah sidoo kale booliska wuxuu u sheegay in muddadii 3 maalmood oo la raadinayay gabadhaan uu newska ka daawanayay
wararka booliska sidoo kale uu ku raaxaysanayay sida ay asagu boolisku u raadinayaan waxay noqotay arrin aad iyo aad ay booliskii u la yaabaan kadibna wuxuu yiri markii aan ogaaday in boolisku aysan soo saari karin sirtayda waxaan go'aansaday in aan noqdo dilaagii ugu horeeyay oo si toos ah asagu isku soo dhiibo kadib markii ay booliska iyo kooxaha baarista ay soo qaban waayeen booliskii ayaa aad iyo aad u la yaabay ninkan indha adeegkiisa waxaa dhacday in magaaladii oo dhan ay qabsato dhacdadani arintan ayay noqotay mid aad iyo aad looga hadlo guri walba oo ka mid ah magaalada Plymouthna waxay noqotay dhacdadani mid ka daaran dadkuna ay ka sheekaysanayaan hadaba ninkan ayaa waxaa si toos ah loo geeyay maxkamaddii kadib markii ay ku cadaadeen dambiyadiisii oo dhan sidoo kale la ogaaday in uu yahay dilaaga ka dambeeyay dilkii Bobby Anna McLean oo muddo 3 bari ah meedkeeda uu yaalay meel keyn ah oo cidla ah waxa ugu dambeyn wiilkan lagu xukumay taariikhdu markay ahayd 20kii bishii Abriil sanadii 2022 xabsi daa'im abadana oo aan lahayn wax rafaana iyo wax sii deyn sharafeeda midna hadaba faamilkii ay ka soo jeeday gabadhaas yar ee la dilay waxay noqdeen kuwa aad iyo aad uga argagaxay qaabkii uu wiilkani u dilay gabadhooda iyo sidii uu u shirqoolay waxayna noqdeen kuwa aad iyo aad uga niyad jabsan arintaas ku dhacday gabadhooda hadaba gabadhaani waxaa dilay nin fanaana mustaqbalkana waxay rabtay in ay guursato nin fanaana hadaba arintani waxay noqotay arin sidaas oo kale isku dhaaftay qisadahana waa qiso aan ka noqotay magaalada Plymouth sanadii 2021 hadaba halkaas ayaan ku soo afjareynaa muuqaalkan iyo qisadan waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Sakii Cabdi Yasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.